bahda caafimaadka ayaa ka dayrinaya xanuunada qaar oo bulshada Soomaaliyeed markay ku dhacaan ay inkiraan ama saaysan taxadar iyo la dhaqan muujinin gaar ahaan xanuunada macaanka iyo dhiikarka sida uu sharxay Dr. Cabdigeedi Cabdi madaxa xarunta caafimaadka Dhagaxley Medical Clinic ahna khabiir caafimaad oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalka runtii dhiikar iyo sokor maxamed ayaa waa cudurro jiraan labadooduba xubnaha dhiigga iyo xididada ay saameyn weyn ku leeyihiin haddaba haddii aan taxadar laga muujinin xanuunadaasi maxaa ka dhalan kara khaasatan sokorta maxamed aaday qofka markuu inkiro saddex meelood ayay aad iyo aad dhaawac uga gaarsiisaa qaybta indhaha ay dhib weyn uga gaarsiisaa qaybta kelyaha dhib weyn bay ka gaarsiisaa qaybta xididada guudna maxamed aaday dhaawac weyn ayay ka gaarsiisaa intaasna haddii qofka uu dhib ka soo gaaro wuxuu halis u yahay qofka inay wax qabad looga waayo hataa fagaagadan ilaa ay gaarayso ay noqoto inuu hadhow daawadiisa ay noqoto Nairobi ama meelo kale oo ka sii sare marka waxaan baaq ugu dirayaa dhiigkarkan sidoo kale waa la mid hadduu qofka uu inkiro waxa laga yaaba waqti badan inaad iska socotaad dhiiggaada uu kacsan yahay waxba aad dareemin laakiin maalinkii dhiiggaada uu gaaro heer uu xididada uu ku dhufto oo stroke kugu dhaco waxay noqonaysaa wixii dadkii ehelkaada ah inay waqti ay kugu qaataan oo ay kugu rafaadaan adigana caafimaadkaada maxamed aad wax weyn aad maxamed dhaawac weyn u gaarsiiso xarunta caafimaad ee Dhagaxley Medical Clinic oo muddo sanado furan ayuu sheegay doktorku inay wax badan ka qabatay xanuunada ay qabaan dadka qaxootiga iyo kuwa deegaanka oo adeegyo kala duwan u fidisay saad oktoobar maxamed baarudo dadka dhiikarka qabaan aad ayay tiradooda u kordhismaysaa dadka sokorta qaba tiradooda aad ayay u kordhismaysaa dadka naarfaha laga haya tiradooda aad ayay u kordhismaysaa rheumatiska maalin walba uu sii kordhismayaa dad badan oo maxamed xubna xanuun ay qabaan ayagana maxamed cadeed tirada ayay ka badan yihiin markii loo fiiriyo bulshada marka xanuunadaas oo adil markii la isku soo koobo baahidooda kuma daboolba maxamed cadeed daawo la siiyo ama cirbad lagu duro waxay u baahan yihiin inay fisiotherapy loo sameeyo qayb koronto lagu dhalaaliyo iyo kuwo kaloo maxamed cadeed si nidaamsan maxamed cadeed qolada u xilsaaran ay fisiotherapy ay sameeyaan marka qaybta ayada ah isbitaalka waan ku soo darnay alxamdulillah rabbil caalamiin waan bilaawnay waxaan maalinka axadda aan ka heen inta kale maal walba uu shaqeeyaa qiimo macquul galaho dadweynaha ay awoodi karaan ayaanan u hagaajinay rag iyo dumarba way ka shaqeeyaan isbeddelka habdhaqanka bulshada iyo isticmaalka saliidda badan waxay ka mid yihiin waxyaabaha gundhiga u ah xanuunada dhiikarka iyo macaanka sida uu mar kale sheegay doktor cabdigeedi dhaqan ayay lahaan jirtay berigeeda horey socodkeeda wuu badnaa shaqadeeda way badnaan jirtay xoolo dhaqataal iskaga badnaa hadda magaalo joogii baa iska batay dadkii ma dhaqdhaqaaqaan fadhigii baa batay cuntada la cuni jiro odil baa la bedelay saliidii baa badatay marka exercise yar wax cunis badan saliid fara badan cuntooyin fara badan maxamed cadeed chemicalkooda iska badan yahay markii dhinac walba laga eego waxyaalaha sababa ay maxamed cadeed inay xanuunyada soo kordhisbaan intaas hadda maxamed cadeed ugu hooseysa in badan oo kale maxamed cadeed soo kordhinaysana way jirtaa fikirka iyo maxamed cadeed arrimaha adduunka oo iska adkaadeen bulshada oo ilaa 26 sano maxamed cadeed qaxooti iskaga jirto wax badan oo isku keeni karo qofka maxamed cadeed oo u sababi karo inkastoo ay khaas ay u aheyn ayaa jiraan oo kordhinayaan inay xunuduna cudurrada sida maxamed cadeed dhiikarka iyo sokorta ay bataan wuxuu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed inay caafimaadkooda la socdaan marka waxaan dadweynaha maxamed cadeed ugu baaqayaa labada cudurba daawooyinkooda way sahlan yihiin inta badan hay-adaha samafalka hadda bilaash ayay ku bixiyaan baaritaankooda wuu sahlan yahay cudurrada cudurro la inkiri kara maaha way jiraan waana inay maxamed cadeed sida lagula tacaali kara lagula tacaala maxamed baaruud xuseen warbaahinta istaa dhadhaab.